isku duwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray webiga Shabeelle oo dhexmara magaalada Beledweyne. Webiga ayaa guray, biyihiisuna way isbedeleen. Isku duwaha wasaaradda macdanta maamulka Hirshabeelle oo kormeerayay ceelasha iyo sidoo kale webiga ayaa maanta soo indhindheeyay biyaha iyo dhadhanka uu leeyahay webiga Shabeelle. Waa kan isku duwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta maamulka Hirshabeelle oo la hadlayay telefishinka Star. waxaan halkan maanta aan warbixin aan ugu darrabayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne, sababtoo ah waxaa jirta maalmaha dambe waxaa soo laabanayay cudurro fara badan sida shuubiyoodka iyo waxyaaba lamid ah. Sidaan aan ognahay, magaalada Beledweyne wax xeel ah oo maanta ka shaqeeya ma jiro. Dadka shacabka ku nool degmada Beledweyne waxay cabbi jireen webiga. Webigiina waa ujeedin xaaladdu marayo, waa ujeedin webigii waa biyo fadhiistay, webigii Shabeelle waa guriyay. Boqolkiiba sagaashan iyo xaaladda ay biilaaneed ee ka jirta gobolkan aad ayay u badan tahay. Marka waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Beledweyne oo maanta aan ugu degayaa inaysan caabin biyaha webiga ee degmada Beledweyne, sababta oo webiga waa ujeeda caafimaad darada ka jirto. Waxaan ruuxan waa qashin waayo, biyihii webiga waa badawaaday, webiga ma socoyo. Ceelasha ku nool degmada Beledweyne ee bixiya webigana waxaan farriin ugu dirayaa sida ugu dhaqsaha badan leh muddo laga bilaabo 4-6 gudahood waa inay imaadaan xafiiska wasaaradda tamarta iyo biyaha ee gobolka Shabeelle ee ku yaala xarunta gobolka. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dowladda dhexe federaalka oo ku howlan arrimaha tamarta iyo biyaha qaabilsan. Waxaan baaq ugu dirayaa gobolka Hiiraan inay xaalad biilaalada ka jirto. Waxaa cabasho naga soo gaarsaa deegaano tuulooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan sida tuulada Hiiraan oo ceel aysan jirin, oo webiga cabi jirtay, oo webigana ka guuray, oo hay-adaha samfalka biyo ka jiray, hay-adaha samfalkan ee bilahan nadaafay ayna wax biyaha ayna geenin. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Waare ka codsanaynaa inuu soo gaarsiiyo gobolka Hiiraan ceel darada ka jirta gobolka Hiiraan, waayo ceel la-aan darar ayaa ka jirta gobolka Hiiraan. Saameynta ka dhalan karta biyahan midabkoodii iyo dhadhankoodii oo isbedelay ee webiga Shabeelle bal ka waran? Webigu wuxuu noqday cagaar, midabkiisu wuxuu ahaa awal buluug, wuxuu ahaa macnaha calab uu ahaa, hadda wuxuu noqday cagaar. Webigu wuxuu noqday dhanaan, wuxuu noqday macnaha webiga xaaladda oo hadda saameyn ahaan haddii aan qodobay waxay u muuqataa xaaladda webiga inuu yahay webiga cudur in laga qaadayo. Shuubiyoodku waxay ku soo laabanayaan waa macnaha webigii oo dhanaan noqday, biyihii oo jaalo noqday, dadkana duruuf ayaa ku qasbaysa inuu biyaha webiga ay cabaan. Laakiin waxa hadda ka jirta waxay tahay gobolka wax ceel la yiraahdo oo riib oo ka shaqeeya ma lahan. Adiga marka dadka gaar ahaan ganacsatada ceelasha iska leh ma la kulanteen si arrimahaasi bulshada aad ugu wacyigelisaan? Haa, waa la kulanay ceelasha, macnaha dhowr mar wada kulanay, seminaar ayaa u qabanay, wacyigelin baan sameynay in biyahan maadaama ay sii bixinayaan ee kaloriin ay ku daraan, marka kaloriin ay ku daraan warshad baraagtii biyaha ay ku shubayaan, baraag kale macnaha haddana ay timidaan biyihii oo tayaysan oo daaweysa inay usi diraan bulshada usi diyaan ku baran. Maxamed Tobane Cilo, Maxamed Daacad, Telefishinka Caalamiga, Star, Beledweyne.